maa mulka dawladda hoose ee magaalada berbera ayaa saaka bilaabay qorshahoodii ahaa in hoos loo daadejiyo maamulka waxyaha kala duwan ee dawladda hoose ee magaalada berbera loona gaarsiiyo sentarada afarta xaafadood ee degmada berbera ay ka kooban tahay. Saaka xilli hore ayaana xaafada daal oo sentarka ay leedahay waxaa laga bilaabay dayactir ballaadhan oo dhismihii halkaasi ku yaalay lagu hagaajinayo. munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa bare saabka gobolka saaxib faami cabdibidaar, sidwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxib maxamed axmed xuseen faraare, madaxdii xaafaddaasi iyo weliba saraakiil sare oo ka socday dawladda hoose ee magaalada berbera. haddaba waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey faa'iidada hawshan ay leedahay in hoos loo daadejiyo maamulka waxyaha kala duwan ee dawladda hoose loona gaarsiiyo sentarada xaafadahaasi ilaa saldhigga biliiska oo dhinaca amniga si weyn uga shaqayn doona duqa magaalada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin iyo weliba sidwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka saaxib. bismillaahi raxmaani raxiim. sentarkan daaroo leh oo aan maanta dib habeen ku samayn doono iyo dayactir dhammaystiran insha allahu tacaala, ujeedada ka dambeysa waxa weeyaan inaan maamul daadejin ku samayno adeegii bulshada aan u haynay dhammaan afarta xaafadood ee degmada berbera ka kooban tahay. taasoo la doonayo in sentar kastaaba wuxuu u dhisan yahay bimacna la kelima ujeedadu u dhisan yahay inuu u shaqeeyo, kaasoo la doonayo inuu sentarkaasi uu matelo xaafaddaas wax kasta oo ay uga baahan tahay dawladda hoosena laga helo. sidaa awgeed xaafad kasta oo ka mid a afarta xaafadood ee degmada berbera waxaan u sheegaynaa inay ku tartami doonaan insha allah, oo xaafad kastaaba waxay xaq u leedahay inay hesho nooshii asaasiga. joogna waa xarunta sentarka daar oo leh ee magaalada berbera. waxaa halkan jooga maanta oo noo sharafa inaanu kala qayb galo in dib u habayntan uu ku sameynayo guddoomiyaha golaha deegaanka ahna maayarka caasimadda gobolka saaxil iyo guddoomiyihii gobolka saaxil oo jooga halkan sentarkan oo muddo dunsanaa sida ay sheegeen maamulkii sentarku. waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa maamulka heer gobol iyo heer degmo waxqabadka muuqda ee xidhiirsan ee bilowga aan dhammaystirka lahayn ay ka wadaan gobolka, taasina waxa weeye aad baan ugu mahad celinaynaa. waxaa isaguna dhankiisa si weyn u soo dhaweeyey arrinkan bare saabka gobolka saaxil faami cabdibidaar, weliba madaxda xaafaddaasi sentarka daaroole oo runtii markaad aan dhex joogno imika aad mooddo inuu waqtiga la yidhi mataqaanaa dhowr sano aan lagu bashaqeyn aan sugonay, taana runtii kolley waa qorsho hawn baa isdaba socday. runtii waa ku mahadnaqayaa mashaariicaha mataqaanaa uu imika maayarku uu ku howlgalayo ee uu rabay inuu ku dirdirgeliyo degmada waxqabadkeyga gaar ahaan, hadday tahay cashuur ururinta, hadday tahay mataqaanaa dhismayaasha xarumaha, hadday tahay iskuulaadka dib habeyntooda garoomadu ballan qaaday intaaba, runtiina waxa weeyaan adeegyada marka la helo waa fudaanaysaa howlgalka dadku, aada buu fudaanaysaa insha allah. bismillaahi raxmaani raxiim. halkan aanu joogna waa sentarkii daaroole. muddo ayaana aan ka shaqaynin oo uu dhibaatadaa qabay. kadib imika waxaa noo ballan qaaday maayarka degmada cabdishakuur, waxyaabo badan waanu ku qaban jirnayna way naga kala hadheen. ciyaal baan wax ugu dhigi jirnay, dad waaweyn baan wax ugu dhigi jirnay. shaqada iyadina muddo imika saddex sannadoodama ay si fiican u soconin. jaamac ali ar wanaag news magaalada berbera.